بوليس كما قال هذا نيويورك أيا قريتها معادة كلامبيا في نمدي سلاسة ده يوكو يسكو ديا إنا كلا إريان مضاهرة ديال تاقر سان فلسطين كواسو قبص داي باسم يال كمي داه فصلا ده جامعادة مدول لبطة دباد اه سورر لغا سو داية تلفشن ده أيا موجين اي بوليس كا او قليا جامعادة عان كا اه منهاتان او تاسو اهيد برتا وقوين اي مضاهرة ديا ده ارديد اي كوفي داي تبنان جامعادة دو كويا لام رايكن كا saraakiisha jaamacadda Columbia ayaa horantii salaasada ku hanjabay in tacliinta laga eryo doono ardayda la wareegtay Hamilton Hall. Qabsashada ayaa bilaabatay habeen hore markii mudaharaadayaashu ay jabiyeen daaqadaha oo ay qabsadeen Hamilton Hall halkaas oo ay ku soo bandhigeen boor diiq ay ku qoran tahay Hallka Hine oo calaamad u ah dhismaha loogu magacdaray ilmo lix jir ah oo Falastiini ah oo ciidamada Israa'iil ku dileen Gaza. Tuqa magaalada New York Eric Adams iyo saraakiisha booliska magaalada ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay in la wareegida Hamilton Hall ay ka dambeeyeen kacdoonno dibadda laga soo abaabulay kuwaas oo aan wax xidhiidh ah la lahayn Columbia. Mid ka mid ah hoggaamiyayaasha ardayda mudaharaadka oo la yiraahdo Maxamuud Khaliil oo ah Falastiin wax ka barta macadka School of International and Public Affairs ee jaamacadda Columbia oo ku jooga fiisaha ardaynimada ayaa ka hor yimid sheegashada ah in dad shisheeye ahi soo abaabuleen qabsashada. Isxaaq Cabdillaahi, CBA TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121